wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland Maxamed Ibraahin Qabyo tiray oo weheliyay maareeyaha wakaaladda xabkaha iyo falaanka Cabdullaahi Jaamac Aare iyo mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan ayaa ka qayb galay kulan laba cishi ka socday hotel Mansour oo lagaga hadlayay qorshaha xabkaha iyo beenyada. Intii kulankani socday waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwan ee ka hadlay ayaa tilmaamay xeerkuna wuxuu hor imanayaa kulan golaha wakiiladana saddex siyaabood buu xeer ku yimaadaa: mid madaxtooyada ka yimaada oo xukuumad soo curiso, iyo mid golaha curiyo, iyo mid gudidu. Marka gudidii hawshan balahayd baa maanta halkan joogta oo ilaa shalay joogtay. Marka waxaan u malaynayaa inaanu ku daahi doonin golaha oo si fiican, waayo wax baahi badan baa loo qabaa maadaama laga soo sheekeeyey inay baahidii koowaad ay maanta tahay oo aan xoolaheennin noolaa aanay maanta khad haysan oo si kastaba duruufo iyo xaaladaha ku yimaadeene. Marka kolley dadaal badan baa la samayn doonaa golaha markuu yimaado. Dadkayga waxaan ka koobanahay dadkii xabkaha iyo faleenka lahaa. Waxaanu simanaar baanu ku jiray shalay iyo maantaba waxaanu ka hadlay mar siyaasadda. Siyaasadda waanu ku qanacnay mar haddii madaxweynuhu noo magacaabay maareeyaha iyo maareeyaha ku-xigeenka. Runtii waa laba nin oo xirfad leh oo aanu ku qanacnay haddaanu nahay dadkii ka soo jeeday labadaa gobol, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil. Laba qodob baa meeshan ilaa shalay laga hayay oo lagu hayo laga doodayay. Waxay ahayd siyaasadda guud ee wakaaladda xabkaha iyo faleenku ay ka duuleyso iyo xeerkii guud ee ku shaqaynaysay. Labadaas si weyn baa loo qaadaa dhigay, waa laga dooday. Sidaad u ogtihiin baa haddaynu nahay Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaynu tix raacayna ama aynu dabagalay ama aynu ka hor degayna waa faleenkeeni xabkaheeni, oo aynu doonayno inaana ka dhiman, ina kana baktiin. Waa waxa xeerka loogu sameeyey, iyada uunbaynu haddeer sii qeexaynaa meesheeni la tegaynaa, u kala samaynaynaa baadhibaadhi iskaashatooy. Xeerarku baarlamaanka waxay ku yimaadaan saddex jahay kaga yimaadaan. Mar waxaa keena xukuumadda keenta, marna baarlamaanka sameeya, marna shacabka Soomaaliland. Oo aan weli arrintaa u bislaanin, 5,000 oo muwaadin baa xaq u leh inay keenaan xeerarka oo soo sameeyaan. Marka laga reebo xeerarka maaliyadda, kuwa maaliyadda xukuumaddun baa iska leh. Tanna maanta waxa uga yeer xeerkan wuxuu ka soo bilaabmay, noocii wuxuu soo bilaabmay xukuumadda ka iman jiray oo barosaskiibuu soo maraya xukuumadda, golaha wasiirada la geynayaa, golaha wasiirada markuu soo baxana golaha wakiilada la keenayaa, guurtidana wuu marayaa. Saasuu ku ansaxayaa insha allahu saaskii ama abuuritaankii wakaaladda xabkaha iyo faleenka, oo runtii aan u arko anigu muhiimad gaara inay dalka u leedahay. Soomaaliland sideedaba waxa weeye dhaqaalaha iyo wax soo saarka inay maaragtay aad u tixgeliso, sababtoo ah ummadi markay wax soo saar yeelato ayay ummadaha kale la tartamataa ama hayigsan kartaa. Laakiin ummadi haddaanay wax soo saar lahayn meel gaari mayso. Marka runtii aniga wasaarad ahaan, maaliyad ahaan iyo xukuumad ahaanba muhiimad gaaray noo tahay. Sidoo kalena waxa weeye xukuumaddu inay dhaqaalaheedu meel kaliya ku tiirsanaado maaha, ama aynu xoolo ku tiirsanaano, ama ay beero ku tiirsanaato, ama aynu wax kaloo sida haddan sahaminta shidaalada. Haddii jeer dowladuhu waxay ku dadaalaan inay dhaqaalahooda ballaariyaan. Dhankiisa isaguna waa halkaas ka hadlay maareeyaha wakaaladda xabkaha iyo beenyada Cabdullaahi Jaamac Aare. Waxaan u yidhi wasiir ku-xigeenka waynu la socodsiinay ujeedadeenu ilaa shalay ilaa maanta halkan u fadhinay, waana xukuumaddii soo curisay in wakaaladan la sameeyo iyaga laftoodu. Deetale madaxweynuhu inta badan iskama gaadho kolley golihiisu cid waliba la tashataa. Maantana nasiib wanaag waxaa noo helay, waxaanu doonaynaa inuu arrintii qabyo tiro. Marka wasiirkii magaciiba la dhigay qabyo tire baysnu inoo yimi. Marka waxay leedahay arrintu way iska qabyo tiranta, taasina waa intaa. Iminkana aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa waqtigiinaana siiseen, hadday iyo caqligeena siiseen oo ku darteen. Waxaan kaloo aad iyo aad idinka mahadnaqayaa dadka halka fadhiyo garashadeedii leh, dadkii hantida lahaaya. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo xidhay wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland Maxamed Ibraahin Qabyo tire. Waxaan kolley runtii waan ballan qaadayaa qaybteeda inaan ka qaato, oo hadday tahay dhaqangelinta wakaaladda. Wakaaladdu waa dhaqan gashay, madaxweynuhu digreet ku magacaabay, laakiin brosaskii kale ka dhinna waa la qaadayaa saaxiibkay, waan isgarab taagaya insha allah biidnillah. Tan kale ay iga codsateen ee ah in wakaaladaha ama hay-adaha ama dowladda in
وحي كوشا قالي انا حقا وسوري هدو وارون هيدا فربضان باكاشا قايا وانا كي بربوسيلا فربضان لغا سوكرتي فرق فربضان ولي باكا سوكرتي ديغانكا قار بدن كودو ميهر قلن وحانا يوبا هاين هادية شير صبر ما دام اول هرو وحي يوهر قلي واينا ميلا دمدا كو هايسانو صحا واسلا انتريجي لكن امك سيغا كنفر الى ترك يدين سو ساريا سيغا دمدا يدين كسو ريحايا أنا شان بدي وينيت بنكو قبيتري يا إن شاء الله إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقيسا.